maanta fiidiyogeennan waxaynu ku falanqayn doonaa 10 dal ee aanay suuragalka ahayn in lagu jumlo, balse inta aynaan gudagelin, haddii ay tahay markii koowaad ee aad channelkan soo booqato, fadlan subscribe taabo si ay kuu soo gaaraan fiidiyo cusub. 10 dal ee aanay suuragalka ahayn in lagu jumlo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxaana u sabab ah in cadow hungureyn waayo Iiraan kala sarreynta dhulkeeda ee buuruhu buuxdhaafiyeen. Iiraan buurabadnaanta waxa ay kala mid tahay dalka Afghanistan, waana sababta keentay inay NATO qabsan kari weydo Afghanistan in ka badan 10 sano. Sidoo kale waxaa Iiraan ka dhigaya dal aan la hungurin karaynin ciidanka iyo agabka militari ee ay haysato. Tirada ciidankeedu waa 500,000 oo askari oo u dhiganta 500,000 askari. Waxaa ciidankaasi uu leeyahay 1,658 kaare ama taangi iyo 737 diyaaradood dagaal oo diyaar ah. Sidoo kale waxa ay leedahay dowladda Iiraan sawaariikh badan oo ku jira dhufaysyo aad loo ilaaliyay oo dhulka hoostiisa ah. Intaba waxaa dheer, 500 ee mitirba waxaa ah saldhig ciidan, taas oo ku kallifaysa dowladda duulaanka inay saldhigyadaas dhammaantood soo jeedo si ay caasimadda u qabsato. Bhutan, dowladdani waa dowlad ku dhex jirta buuraha Himalaya oo go'doonsan. Tirada ciidankeedu kama badna 6,000 oo askari, artillery culus iyo ciidanka cirka midna ma laha, balse waxa ay dowladdani ka sarreysaa badda 3,000 oo kiilomitir. Kala sarreynta dhulkeeda iyo buuraha daruuraha dhaafay ee ay ku dhex taalo awgeed ayaa liiskan loogu daray. Australia waynu ka wada dhegsannahay dhammaanteen inay tahay dal keligii qaarad ah. Waa dowlad dhexdhexaabaysa saxaro ballaaran oo aan laga gayon karin. Dowladda ugu dhowey waxay u jirtaa 12,000 oo kiilomitir. Dalka Jabaan ayaa hadda ka hor ku fikiray inay ku duulaan Australia, balse markii way ka laabteen fikraddaas markay daraaseeyeen dhulka Australia, waayo waa dhul 70% lama degaan ah. Ruushka Hitler oo horkacay Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka ciidankiisii Naasiga ahaa ayaa ku duulay, balse tallaabadaasi waxa ay horkacday in ciidankii Jarmalku qabow u dhiman gaadhay intaanay colba ismudanin. Ciidanka Ruushku waa ciidanka shanaad ee ugu tirada badan adduunka. Waxaa ciidankiisa militariga ahi kor u dhaafaya 845,000 oo askari, halka ciidanka cirkiisu kor u dhaafayo 3,500 oo diyaaradood iyo 350 markab oo ah kuwa ugu casrisan. Balse intaba waxaa ka khatarsan nukliyeerka gacanta ugu jira. Waxa uu Ruushku leeyahay 7,000 oo madax nukliyeer ah oo midka quli awood u leeyahay inuu dhulka baabi'iyo. Dalkani waxa uu dheer yahay dalalka kale ee dhiggiisa ah ciidankiisa haddaafka ah. Waxa ay leedahay dowladdani ciidan kor u dhaafaya 500,000 oo askari oo dhammaantood diyaar u ah inay naftooda u sadqeeyaan dalkooda hooyo. Agabkooda militarina wuu u dhammaystiran yahay oo waxa ay gaarayaan taangiyadoodu 4,200, halka diyaaraduhu ay kor u dhaafayaan 222 diyaaradood. Cududda iyo ciidanka xaddaafka ahi waxa ay ka dhigayaan Kuuriyada Waqooyi mid ka awood badan dowladaha ku jira isbahaysiga NATO marka laga reebo Mareykanka. Sidoo kale dowladdani waxa ay leedahay nukliyeer halis ku ah cid kasta oo isku dayda inay faragashato.
كندا وحاي لها عيدن كوبان بلسا سيهر سرقه لاتوا باري وحالاقو قياسا عيدن كيدا قلبك سيدا شان إيا سغاشن كونو أسكري وقرا سيدو كالات ودولاد عملادادو آني سامحينين إنشي شاية صوحاقا ديكتو ومر مركا قار كوضب قبو وحا وحاسو دافا كنتن ديري حالقا ودوهو أبدن يحي عيد لو هاقلال لما دقانا ويدين مدن سبب تدل كان لوغو داري ليس كان إنه كوادا ديركسن إن آني سويسر لان لهين إيدن أود بدن أو أبباع ليه كرا أود هشاشاية دولدني وحا إيكو عام باحداي لحل حايد نمدى دلقة بلابو كون يستدير بقول إيشن إيطانكي ولغة دقال أدون ميجلين دقال كي كوباد يكي لباد با لحل حاد أيكا حايد لدى إيدن كده وحا لغو قياسا بقول يو كنتون كون أو أسكري أو كو غيرارا بقول يو ليحو كنتون ديارة دول بل سيد شوابت سؤاشو حاي عدانيسا مركا اينو اوغانو كالاس رين تباقان غيرو الكيدة بوري ليدا سيدو كالي دالكاني وحا او عان كويهي ان شعبكا يعيدن كوبا هبكا فوضو يكا عروسبا كوكا يتسادان قريحو دا ايدو او دولدو اوشاتي غريسي sidoo kale dawladdan waxa ku xeeran dawlado awood badan oo ay gaashaan buur yihiin oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Talyaaniga, Ustari iyo Jarmalka sida awgeed dawlad kasta oo damac ka gala qabsashada Switzerland waa inay fowdo isu soo daraan dawladahaas kadibna uu la daala dhaca dhulkeeda goboleeyda ah شبان تاريخ ده ولغيد مردعين ان دولاد كسو دوشي قبسطي واسبب تاكينتا ان مريكن كو كل افتلاباق و مبرودات و نقليار اح ساي اوغو قسبان ان ايس ديبان دقال كي لباد ايه دونك شبان واحا ايقا شهجيس بالعارن او كورو دافايا لحدن بليين او دولار ساي او تاييسو عدود ديه ده عيدن ماان تاعيدك شبان واحا اوغاريا لابا بقول يو كنتون اسكري يو لح بقول او تانجي او كو اوغو عسرسان اح ciidanka dalka ee Japan waa ciidanka shanaad ee adduunka ugu awoodda badan kuwaas oo hawada geliya in ka badan 1600 oo diyaaradood oo halaasi ah Mareykanka waa dawladda koowaad ee adduunka ugu dhaqaale bixinta badan dhanka ciidanka iyo qalabayntiisa waxa ay gaadhaa budgetka ay dawladdu ku bixiso ciidankeeda iyo horumarintiisu 600 oo bilyan oo dollar sanadkii dawladda waxa gacanta ugu jeedtay nuclear awood u leh inuu qulqulgooyo dhammaan dadka adduunka ku nool tirada ciidanka Mareykanka waxa uu gaarayaa 2 milyan iyo 200 oo ku nool askari oo 850 kun ay ka yihiin taasoo noqonaysa in ciidanka Mareykanka tiradiisu ka badan tahay tirada shacabka Bahrain lana siman yahay dalka Qatar halka uu ku leeyahay xarumo ciidan in ka badan 47 dawladood waana ciidanka labaad ee ugu awoodda weyn China kadib halka ciidankiisa cirku uu ka badan yahay kana awood weyn yahay 470 awoodaha cirka ee ay leeyihiin dawladaha kale sidoo kale baadka dawladdan ayaa ah mid aanay ciidina ka galin karayn oo ay ka mid tahay saxaraha cagaaranka ah ee Utah waxaan aaminsanahay inaanu dhammaantiin ka dhiragsannahay sababta ay China u tahay dal aan lagu duuli karin bulshada dalka waxaa lagu qiyaasaa 1,837,000,000 halka tirada shaqaalaha dalku gaadhayo 750,000,000 sanad kasta waxaa da'da qaramaynta gaadha 19,000,000 iyo badh ciidanka qalabka sida ee China waxa uu gaadhayaa 2,200,000 oo kun oo askari halka 1,000,000 iyo badhi ay kayd ka yihiin
ciidanka dirku waxa uu ku geeraaraa 2,905 diyaaradood halka eriboodada military oo quri ay gaarayaan 507 eriboood. Taangiyada ciidanku waa 6,457 taangi, halka maraakiibta dagaalku ay gaarayaan 714 markab iyo 86 gujis, taasoo ka dhigaysa China dalka koowaad ee adduunka aanay suuragal ahayn in col hanto. Liiskan micnihiisu ma aha in dalalka kale ay fududahay duulaankeedu, balse 10-kan ayaa aragti ahaan aniga iila adkaaday, balse daawad waxaa laga yaabaa inaad iga aragti duwanaato. Waxaad ii kordhisaa dalalka aad u aragto iyagana inay adag tahay in la qabsado.